مرتبة أخرى. sida ku aad mabaadiida aasaasiga ah iyo sharciga hawada ee caalamiga ah ee Chicago dal kasto dunida waxa uu leeyahay madax banaani buuxda oo u gaar ah marka laga hadlayo hawada sare ee dunida qolkaasi si aan lehleh lahayn ayaa loogu xaqiijiyay ahdigii Paris iyo xeerka hawada iyo heshiiska Chicago ee tuulista rayidka caalamiga ah maanta dunida oo dhan ah waa marjaca kaliya ee loo noqdo heshiiska duulimaadyada rayidka ee caalamiga ah oo ay diyaariyeen sanadkii 1944 afariyo konton dowladood ayaa loo aasaasay si kor loogu qaado iskaashiga iyo saaxiibtinimada qurumaha dadyowga adduunka dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxaa la dejiyay xeerar lagu maamulayo hawada adduunka iyadoo wanta walba uu leeyahay xuquuq ku cad sharciga caalamiga ah haddaba dhowr maalmood ee la soo dhaafay waxaa khilaaf ka taagay hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka falceli doonto amarka ay dawladda Soomaaliya ku joojisay dhowr duulimaad oo u socday magaalada Hargeysa. Sida muuqatana arrinkaasi waa dhacay kadib markii madaarka Hargeysa uu bixiyay adeeg duulis oo buuxa ayna la hadlayn diyaaradda hawada mareeyay. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha laga hago ee Hargeysa ayaa lagu siiyay adeeg hagid oo hawada ah diyaarado caalami ah oo isticmaalaya hawada sare. Dhanka kale, dhowr diyaarado ayaa lagala kala hadlay madaarka Hargeysa iyo Muqdisho iyadoo xogo iskhilaafsan oo iska hor imanaya la siiyay diyaaradahaasi. Arrintan ayaa waxay khubarada shuruucda duulimaadku qabaan inay ka dhalan karto cawaaqib xumo sharci oo aad u weyn, kaas oo noqon kara mid heer caalami ah. Sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah, waxaa shalay kulan ka dhacay aaladda fogaan aragga ah ee Suumka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ee Kawa ay su'aalo ku weydiisay mas'uuliyiinta hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa daba socday kadib markii cabashooyin dhowr ah ay gudbiyeen dhowr diyaaradood oo ay u gudbiyeen hay'adda ee Kawa. Hadaba sharciga caalamiga ah ayaa waxa uu sheegayaa in dal kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu nidaamiyo soo gelitaanka diyaaradaha shisheeye ee dhulkaasi. Cid kasta oo ku soo xadgudubtana waxaa jira tallaabooyin qabanaya oo ku xusan sharciga Chicago. Arrinta badqabka duulista rayidka ayaa beesha caalamku ku mashquulsanayd muddo nusqarni ah. Sharcigan ayaa dhigaya in dal walba inuu bixiyo khasaaraha ka dhashay dhibaatada uu geysto duulimaadka rayidka ee caalamiga. Axdiga Qaramada Midoobay ayaa mamnuucaya qalqalgelinta duulimaadka rayidka ee dunida, iyadoo lagu tilmaamay rakaabka ku safraya diyaaradaha inay yihiin rayid lagu ilaaliyo sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada. Labadii maalin ee la soo dhaafay waxaa jiray khilaaf soo xoogaysanaya oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo ku saabsan hawada. Ila xogaal ayaa sheegay in duulimaadyada ay sameeyeen shirkado ay ka mid tahay Qatar Airways iyo shirkado kale la siiyo xogo qalqal ku abuuraya duulimaadyadooda. Xogahan ayaa ka iimanaya sida la sheegay Muqdisho iyo Hargeysa. Arrintan hadaba maxaa ka dhalan karaa? Kow, sida sharciga dhinaca hawada ee caalamku qabo waa in dal kasta bixiyo adeeg badqab oo aan khilaaf ku jirin. Haddii taa la waayo, waxa uu sharcigu dhigayaa in ECAO oo ah hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca hawadu ay maamusho ilaa inta dalkaasi u yeelanayo inuu si buuxda oo awood lagu maamulo hawadiisa. Horena waa u dhacday oo dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay 1990-kii waxaa hawada si toos ah ula wareegay oo maamulayay ECAO. Taasi oo sanado yar ka hor uun lagu soo wareejiyay oo dib lagu soo celiyay. Laba, hay'adda ECAO waxay Soomaaliland iyo Soomaaliya sanado ka hor heshiis ay goobjoog ka ahayd kula saxeexatay in hawada si siman loogu kala maamulo Hargeysa iyo Muqdisho, taasi oo ah qodob aan fulin. Waxaana dhici doonta in ECAO ay Soomaaliya kala hadasho arrintaasi ayna u soo jeediso inay furiso. Haddii ay taasi dhacdo oo ay Soomaaliya aqbasho, waxaa dhici doonta in hawadaasi si siman loo qaybsado oo Soomaaliyana ay qaybteeda maamusho, Soomaalilandna qaybteeda maamusho. Isku soo wada duuboodba,
خلافك هود أود حيا سومالا يا سوماليا وحو كتن بين دونا لبقرب مدعون إن هشيس لغاقارو أو أرين تاسي سومالا يا سوماليا يكو هشيان إن سيسي من أقايف سنان هودا أو سومالا نقايف تيدا معوشو سوماليا نقايف تيدا معوشو iyo in hawada dib ugu noqoto hay'adda qaramada midoobay ee ECOWA waa hadii ay heshiis waayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya asalahan caalamka hawadu ma gasho gorgortan taasi ayaana keenaysa in labada qodob mid uu dhaco xogtan intaas ay ku soo koobay aad iyo aad u mahadsantiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa hadii aad ku cusubtay channelka ina subscribe saarto lana wadaagta asxaabtaada sidoo kale video-ga like saar aad iyo aad u mahadsantiin